war maxaad shaqad u jirto shaqad u tagilaada shaqadan aan leedahay maxaa u tagilaadahay waa shaqo sheer dumar un ka shaqeeyo anugu waa kaa dumar dadku dhan baa yaaba igu wala qosnaa ama dumar dhex sido caagadii koonaashi ku sido dhex socdo waxaan kuwa shaqo kalaan de yaan helay halkeed ka heshay shaqada kale waa biraa shaqo tagayaaba bridan bridan qoyin yaa shaqo talaya hageed shaqatay meel baa digitaan noqday oo waa lix caaga waxaan hoosta ka gelay oon qaaday sida buuyaha meeshana dumar baa de waa soo dumar soo biiray meel ka imaad inay weydiin magaalada hartaa meel lagu soo biiray hakiinka maana kuwa kale ku soo biirayaan dad maaha birmiina male asaas male waxba male marka waan iska daayay ashkal waxay dhaantaa haa shaqada kalaan helay
maxaa ku daray maxaa ku haray aniga ah warama shaqo waan soo dhameeyey shaqo waan soo dhameeyey shaqo kama doonayaan wadigii maqaaxi dir maqaaxi waxaan dhan waan soo dhameeyey kuwa feerlaan noqday kurushbeylaan noqday waxba imaani dadkan anugu waa isfahmoyno dad saxan garanaya maa intaan iskuur imin lahayn qaraar baan kula socdaa waxaan doonayaa inaad noolka iyo visaga iga bixiso oon iska tago kanada kanada waxaan ku wariyaa kabeex baana dhici weliba waxaan ku wari ninka halkan ku shaqaysan waaye kanada iyo quebec ma keliga baa doonay inuu dhoofo mise wax doonaysaa ma ciyeelka ma aaaafer ma fam lesanfa inaa kala dhacan doonaa quebec kanada intaan baa nagu hadhay shaqa dadkoon soo hamoynid anu nin shaqaysani ahayn dadkiiba isba iga soo horjeedo kuleya ninkan ma shaqaysana maxaaba kee intaan isku iiman lahayn wax iman lahayeenba dee isku tago xariifki kalena la hadal ilaahay casili la casili kaayo la hadal isagana idoofiya hatan ma diyaaradana ma badno santa ramil ok ida laga bixiy rtida santa ramil laa maa dala yarla santa ramil isku tago walaalayo iga bixi macnuhiisan macal macal maa faam nigusa noqonayawaa ku wariyaan qofka halkan ku shaqaysta ayaa meel kalena ku shaqaysta imika talkoodii wadankoodi bay dhex joogaano waxa ma waayeen ciyeelku ma waxa doonaysa inu baraf ku dilo u gaajadu disho ay waxaasu disho may waa halkaas waa dad sosiyaal wax laaba yaqaanin lacagta caydan iska qaadanayna ama waan iska jiifan dandoon doono dhicitaa dhibaatoygumalo lacag baa iska qaadan ciyeelku lacag baa ku qaadan islaanta lacag baa ku qaadan tuusa ininka dhibaato nagumanta keli lahaydeen inakuba telefoni qabsan lahaydeen haa ay oran lahaydeen anu waa isaki dhuufiyaal kabeeron quebec waxaan ku wari waxaas wax dhici karaya maaha waxaas wax impossible wey annagu ubadka iyo ciyaalka kama qaadano kamama tuurayno soomaalidu waxay doonaysaa isagoo iska fadhiya oo barjeynaya inuu oo waxba qaban inuu lacag helo taajiro madarada dhisto weliba aakhirana jannada galo waa juusdi jannada ugolo qofka waxa jannada waa loo shaqaystaa lacagta waa loo shaqaystaa adduunka waa loo shaqaystaa waxa kuma dhoofinayo wariyaa waa ku diiday iska soco aniga haygu soo noqon waan heray dub haygu soo laamay uma soo noqon maxaan kaga soo noqon laakiin ilaahay kaa tus ciyaalkayaano kabeeg waxna dhacay nadal fi lcaalamiin buu kuleeyahay shaaf dheer qofbaa kuusa fikiraya waan dhoofaya waxba samaynaya ciyaal baan kaxaynaya wuxuu kaxaynaya ma jirto mana ciyaalka baraf ku dhintaan buu doonaya oo laydhaa idinkaa tuuray oo geeyay halka oo aniga eedi saraa dhutole sepabosi aniga dub iigu soo noqon sidaa igu daayo ma shaqaysana ma shaqaystay isma naqaano ma shaqaystay